xukuumadda Soomaaliland ayaa ku dhawaaqday xilliga Soomaaliland lagu qodayo shidaalka. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Soomaaliland oo maanta hortagay aqalka golaha guurtida Soomaaliland ayaa ka hadlay qorshaha xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uga yaala shidaal baarista. Sidoo kale wasiirku waxa uu shaaciyey xilliga u qorshaysan in Soomaaliland markii ugu horreysay laga bilaabo shidaal qodista. Sida caadiga ahayd aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin yeeritaankana iyo yeedheen ee aan sidaan u fahmay ma gudoomiyuba sheegay ah xog waraysi halkay wax marayaana aad baan idinku mahadcelinayaa. Howluhuna waxay noogu socdaan si caadi ah oo sidii dee howl maalmeedkii wasaaradda ee qaranka loo hayay ayuun baan ku guda jiraa. Haddii aan u gudagalo qaybaha wasaaraddu ka kooban tahay, waxay u qaybsan tahay lix waaxood: waaxda batroolka, waaxda macdanta iyo waaxda tamarta, waaxda maamulka iyo dhaqaalaha, waaxda shaqaalaha iyo waaxda qorsheynta. Marka saddex waaxood baa wax soo saarka da qaabilsan. Waxaan markaa ku horeynayaa waaxda batroolka. Batroolka waxaan u malaynayaa inay isugu keen dambaysay iyadoo laba shirkadood ay waddanka ku jiraan, shaqadii ay hayeen ee baaritaankana ay dhammeeyeen. Markaa lagana sugayo oo lagu maqan yahay fasiraadii hawshii ay qabteen ee ahayd bahalka explorationka, fasiraadiisii iyo dhaatadeedii iyo waxeedii tii intooda badan way soo dhammeeyeen. Waxaana lagu soo wareejiyey oo ay wasaaraddu maanta gacanta ku haysa xogtii shaqadaa la qabtay, xogtii waxaa gacanta ku haysa wasaaradda. Xogtaasi waxay sheegaysaa khayr bay sheegaysaa labada shirkadoodba hawshii ay qabteen ahayd sahaminta shidaalka. Xogta ka soo baxday wax yari u dhiman yihiin waxay sheegaysaa wax wanaagsan iyo wax laku dhiirasho leh. Waxaa u dhiman haddii alla yari baaritaanka marxaladii u dambeysay bay imika la gelayaa ee ah ceel qodistii sahanka ahaa, kaasoo lagu ogaaday waa la ogaaday waxaa imika cad in waddanka shidaal ku jiro ayay caddeeyeen. Laakiin qoditaanka ceelal qoditaan baa loo baahan yahay oo la hubiyo shidaalka ku jira ma yahay mid ganacsi geli kara. Taasaa imika qorshaha hawsheedii socotaa oo ay wadaan shirkadihii iyo wasaaraddu ka wada shaqaynayaan. Taasina hawl yar ma aha, waxay u baahan tahay abaabul xoog leh. Marka waxaa lagu jiraa abaabulkii iyo diyaar garowgii iyo adeebinkeed leeyahay dabada si waqtiga hawshaasi dhacayso loo cayibo. Taasi waa taa batroolku khayr buu sheegay, sahankii la diray wuxuu sheegay khayr. Waxaan u gudbayaa macdanta. Macdantu way ka hawl yar tahay ama ka dhib yar tahay baaritaanka shidaalka, xagga waqtiga, xagga dhaqaalaha iyo xagga aqoontaba. Teknoloji ahaan, farsamo ahaan baan ujeedaa, dhaqaale ahaan iyo waqti ahaanba way ka yar tahay. Laakiin iyaduna ma hawl yara, at the same time hawsheedu qudheedu ma yara. Marka loo barbar dhigo shidaalka ayuunbay dee ka yar tahay, laakiin iyadu qudheedu waxay u baahan tahay aqoonteeda, dhaqaalaheeda, deebidka waqtigeeda in la siiyo. Waxay iyadu aanu imika wadnaa dhowr shirkadood oo kala duwan. Waxa ugu horeeya loo baahan yahay waxa weeyaan, marka hore in la sameeyo baaritaan
waxaad la haystaa matalan waddanka dee horey noogao sheekaysano horaa warbixinadii siiyey baaritaanadii horta in la hubiyo bacdeeda ku jirta halkaa waa in intee le-eg gireyrkeeduse waa maxay taas dhaqaale ahaan xukuumad ahaan inagu ma fuli karno oo uma hayno dhaqaalihii lagu fulin lahaa waxaanu ka doorbidnay marka inaanu shirkado kolba intaanu u yeedhno oo soo shukaamino shirkado inaanu dhahno baara dabeedna wixii hadhowto aad ka soo baxa de inaad waxaaga ku qaadato inaad noqoto matala cidda ugu horeysa halkaa waxaa ka qodaysa haddaba hadalkan wasiirka ayaa ku soo beegmaya tan iyo xukuumaddii ka horreysay xukuumadda madaxweyne biixi ee axmed maxamed maxamuud silaanyow ay ku howlanayd baarista shidaal kaasoo meelo kala duwan ay sahamintiisu ka socotay laakiin ilaa hadda ma muuqato wax shidaal ah oo laga midhadhaliyey laakiin rajadaasi waa rajadii uu wasiirkii wasiirkan ka horreeyey u sheegi jiray bulshada laakiin waxaa isweydiin leh hadalkan maanta wasiirka ka soo yeedhay ma noqon doonaa mid dhabooba mise wuxuu noqon doonaa hadalladii hore ee uu sheegi jiray wasiirkii hore wasaaradda tamarta iyo macdanta somalilan injineer xuseen cabdiducaale